KNN ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa maalinta 4 taariikhduna waa 12ka bisha January sanadka 2022 waa maalinta 12aad ee sanadka waxaana sanadka ka harsan 353 cisho hadii Allah uu wada raali ka noqdo dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2013kii ciidamo Faransiis ayaa xilli habeen weerar ku qaaday deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeelada Hoose dagaal dhexmaray ciidamada Faransiiska iyo Al-Shabaab oo waagaas Buulamareer maamulayay ayaa sababay dhimashada 20 ruux ay ku jiraan laba askari oo Faransiisa Faransiiska ujeedka weerarkoodu waxa uu ahaa inay soo furtaan askari ay Shabaab ku haysteen hase yeeshee markii dambe la dilay maanta oo kale sanadkii 2017kii Maxamed Cabdulla Cawad iyo Cabdulla Sheikh Muudey ayaa loo doortay gudoomiye ku xigeenada baarlamaanka hadda waqtigu ka dhamaaday maanta oo kale sanadkii 1879kii waxa dalka Koonfur Afrika ka bilowday dagaal u dhaxeeya ciidamada Ingiriiska iyo dadka madawga ah oo diidanaa in Ingiriisku dalkaas Koonfur Afrika qabsado maanta oo kale sanadkii 1938kii dawladda xilligaas ee dalka Austria ayaa aqoonsatay dawladdii uu dalka Spain ka dhisay sargaalkii loo oran jiray Francisco Franco maanta oo kale sanadkii 1940kii diyaarada dagaal oo Soofiyeedku lahaa ayaa duqeyn ka geystay dhowr magaalo oo ku yaala dalka Finland maanta oo kale sanadkii 1970kii dagaal sokeeyo oo muddo sanado ah ka socday dalka Nigeria ayaa soo dhamaaday maanta oo kale sanadkii 1991kii golaha Kongreeska Mareykanka ayaa ansixiyay in Mareykanku ku duulo dalka Iraq ugu dambeyna dhageystayaal maanta oo kale sanadkii 2010kii dhulgariir ku dhuftay dalka Haiti ayaa sababay dhimashada in ka badan 300,000 oo qof u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena